kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey calansida media xog xasaasiya musharax abshir feero oo dhegta dhiigga u daray madaxda dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina ka hadlay dilkii loo geystay igraan tahliil musharax madaxweyne abshir aadan feero oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa ku tilmaamay dhawaaqii ka soo yeeray hay-adda sirdoonka qaranka ee ku saabsan gabadheenni igraan tahliil oo ka mid ahayd shaqaalaha taliska nisa oo la waysanaa bilooyinkii lasoo dhaafay isla markaasina la sheegay in la dilay waxa uuna sheegay in looga baahan yahay caddeymo buuxda oo ummadda soomaaliyeed ku qanci karaan ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble dilkii ikraan tahliil gabadheennii qaranka ma waxa uu ugu aamusi doonaa sidii ugu aamusay maqnaanshaheeda mise waxa uu magacaabi doonaa guddi la mid ahay guddigii carruurta 10,000 ee ku maqnaa dalkaasi eritreya oo aan dib loo arkin magacaabistoodii kadib waxa ayaan darro ah wax walba oo shacabka lagu gumaadayo guddigii loo xil saaro wax natiijo ahi ama caddeymo kama soo baxaan taasina waa arrin shacabka lagu marin habaabinayo musharax madaxweyne abshir aadan feero waxa uu dirayaa digniin madaxda hay-adda nisa oo ugu horeeyo faad yaasiin iyo madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo inay usoo caddeeyaan ummadda soomaaliyeed hadalkan ay ku sheegeen in gabadheennii qaranka la dilay haddii ay ku soo caddayn waayaan muddo 48 saacadood gudahood ah iyaga ayaa loo aqoonsan doonaa in ay afduubteen isla markaasina ay dileen ugu dambayntii musharax madaxweyne waxa uu ku soo gabagabeeyey anigoo leh 32 sano oo khibrad dhanka amniga iyo ciidamada caalamka ahi kuma qancin sida loo sheegay in loo afduubtay gabadheenna qaranka iyadoo ku sugan meel amnigeedu adag yahay malaayiin qarash ahna lagu baxsho laguna yidhaahdo si fudud ayaa loo afduubtay 2 bil kadibna waa la dilay isla markaasina cid aqbalaysa aysan jirin si kastaba ha ahaatee musharax madaxweyne abshir aadan feero ayaa digniin culus u diray madaxda sare ee dowladda federaalka soomaaliya ikraan gabadheennii qaranka waxa ay u baahan tahay inay hesho xaq iyo gar dhinaca kale xildhibaan mahadsanaad oo si xun u weeraray taliyaha nisa fahad yaasiin waxa uu yidhi al-shabaabka fahad yaasiin sheegay in ay dileen ikraan tahliil waa isaga ayaa dilay duugayna ikraan tahliil ehelada ikraan waxaan kula talinayaa in ay furtaan gal dacwadeed fahad ka dhan ah ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxaan kula talinayaa in uu xilka ka qaado ninkaas dembiilaha ah dalkana in uu ka baxo aan loo ogolaanin si maxkamad loo soo taago ayuu yidhi xildhibaan mahadsanaad si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta iyo ummadda soomaaliyeed ayaa ka carootay dilkii loo geystay igraan tahliil runtii maalmahan waa kala maqnayn wax kale laguma kala maqnayne waxay ahayd dardargelinta doorashooyinka iyo habraacidoodii maaliyadda qondada haweenka iyo dhammaan waxyaabihii soo hoos tegay saad la socotaan 17 September ayaa dhammaanteen ku taagannahay doorashadana ay ku taagan tahay wax kastana waxay ku caddaayeen 17 September oo muddo dheer loo soo maray sidii doorasho dalkan uu geli lahaa hadday ahaan lahayd mid toos ah iyo mid dadban kadibna lagu wada heshiiyey in la qaato midii dadbaneed oo ku beysgaraysneyd 2016 laakiin wax yar laga casriyeeyo laakiin originkeeda ama beyskeeda uu ka yimid in la raaco middii 2016 sidaas ayaa lagu heshiiyey waxyaaba ayaa iskaba bedelay oo ay ka mid yihiin labada degmo oo gobol kasta oo doorasho ay ka dhacayso dowlad goboleed kasta ay ka dhacayso doorashada oo laba degmo ah ergadii oo 1 ahayd oo laga dhigay 101 ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka duubabka iyo ururada bulshada ee isla jufadaas meeshaas ayay ku caddahay waxa kaliya oo laga saxay habraacii u dambeeyey 24 bishii maanta ugu dambeysay Agoost cidda soo xulayso odayaasheeda iyo duubabka iyo ururada bulshada yaa hubinayo hubintii awel dowlad goboleedka miyaa hubinayo ra-iisul wasaare roobla hubinayo ma cid kalaa hubinayso ma dowlada shisheeyaa hubinayo waxaa loo baahday cidda hubinaysa in la ogaado saa darteed maadaama ay tahay wax hoose oo jufadaas leedahay waxaa la isku raacay in dowlad goboleedka laga saaro roobla laga saaro oo loo dhiibo guddigaas oo doorashooyinka ee heer dowlad goboleed oo siidka ah
shacabku waxa laga yaabaa inay ku wareereen ama aysan fahmin ergooyinkaas. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo musharaxa beeshaas. Beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay 3 kursi. Tusaale hadaan usoo qaato kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo reer qurac. Reer quracaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas reer qurac ah. Soo maaha yaa soo xulayo marka 101-da? 101-daas oo beesha reer qurac waxaa soo xulaya duubabka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee reer qurac ama beelahaas isku tegay ee reer qurac ee kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa iska leh. Waxaana hubinaya in odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidka saa idiin sheegay. Marka reer qurac laga soo tago oo kursigaas reer qurac uu baxo, waxaa la imaanayaa reer qansax. Soomaa oo isla jufadi ah, jufadaas hoose ee reer qansax kursigaas sidoo kale isagana waxaa 101-deeda kursiga lagu tartamaya. 101-deeda waxay ka imaanaysaa oo soo xulaya jufadaas hoose ee reer qurac ee odayaasheeda duubabka ah, dhaqanka iyo bulshadeeda rayidka. Marka waa casriyeyntii ama udaadejintii doorashada ee hoos. Awal waxay ku ekeed hal oday ayaa mas-uul ahaa, soo maahan 2016-kii, laakiin odaygaas hadda wuxuu hoostegayaa beeshiisii reer qurac ama reer qansax ayuu toos u hoostegayaa. Marka hooshii beeshii ayaa mas-uuliyaddeeda loo ballaariyay iyada u madax bannaan inay ergadeeda doorato, xildhibaankeeda soo baxayana ay meesha ku tartamaan iyada ay doorato. Cid ku faragelinaysa malaha. Bulshada rayidka kuu soo hartay, bulshada rayidka ee reer qansax way ka duwan tahay bulshada rayidka ee reer qurac. Reer kasto ama jufo kasta oo hoose bulshadeeda rayidka iyaga iska leh. Yaa waa bulshada rayidka? Waa mid ka mid ah culimaa diinka, mid ka mid qof ka mid ah haweenka, qof ka mid ah dhalinyarada sportiska. Bulshadaas rayidka ee kala duwan xaq ayay u leeyihiin beeshaas ama jufadaas hoose ee reer qansax ama reer qurac bulshadeeda rayidka inay ka mid noqoto dadka soo xulaya 101 qofood. Markasta waxaa xusuusta maskaxda ku dartaan in qoondada haweenka ay lama taabtaan tahay. Meeqaan ku heshiinay? 30%. Dhammaantiin haddaad tihiin fiit, haddaad tihiin siid, iyo haddaad tihiin guddiga xallinta khilaafaadka, waajib baa idinka saaran. Xafiiskaygana wuxuu u idmaday oo gooni haddana usii kor saaray haween ambaashatoora ah, goodwill ambassadors, oo qoondadaas ilaalinaya. Waxay ku tusaysaa qoondadaas siday muhiimka dhankeena uga tahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan, iyo idinkana mas-uuliyadda idinka saaran. Marka waa lakabyo ama leeyaro iskor saaran oo ilaalinaya qoondada dumarka ee 30%, waana lama taabtaan. Saad la socotaan awoodaha siit, fiit, siit iyo guddiga khilaafaadka waa caddahay, wax mugdi ku jiro ma ahan. Hal sharci oo baarlamaanka soo maray ayaa jira oo la yiraahdo September 17. Wixii ka soo hara waa habraac. Habraacba habraaca ku xigo ayuu kabayaa, mid laga tegay ma jiro. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.